وزيرك وزارة داريمها قدها سومالي لان محمد كاين احمد ايا شير قدومية كولان كصاب سنحوشين تامنيقا يسوحق ورئيسي وضا شقين تلامها كالدواني امنيقا مواملك الدقموين كعاسمتا يبارا سابكا قوبالكا كاسوكا غبسومي هول كشيرركا وزارة داريمها قدها سومالي لان شركا مهيم كا وحا كاسو غيب قلي وزيرك كو اهلين ايي وزيرك وزارة ورفافين تردغن كي يواعي قلين تا سلابان يوسف علي كوري وزيرك حيقان كامنيقا وزارة داريمها قدها عبد الله حسين محمد يسراكيش ciidanka booliska Soomaaliland oo u horeeyay taliyaha ciidanka booliska sareeyga kaas Maxamed Aadan Saqadi dabagale iyo ku xigeenkiisa sidoo kale shirkan muhiimka ah waxa ka soo qayb galay maayarka caasimada Cabdikariin Axmed Moogi gudida fulinta iyo gudoomiyasha degmooyinka caasimada Hargeysa dhinaca kale kulanka waxa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha sareeyga guuta Axmed Hurri Haariye taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Faisal Guhaad Cabdi taliyaha ciidanka dadamiska sareeyga guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo saraakiil sarsare kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd adkeynta nabadgelyada taasoo ah mid ay markasta u xilsaaran yihiin laamaha amniga ee kala duwan iyaga oo har iyo habeenba u taagan ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo guud ahaan qarankaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed ayaa faray hay'adda amniga in ay talaabo ka qaadaan cid kasta oo isku dayda in ay waxyeelaysa ama khalkhal gelisa xasiloonida iyo nabadgelyada galiyada Soomaaliland ku naaloonayso taasoo ah mid aan ciyaar ku iman ee ku timid dadaal iyo nafur ugu dambeyn cid kasta oo isku dayda in ay amniga wax u dhimaan iyaga oo ku soo dhumanaya mudaharaad sharci darro talaabo sharci ah ayaa laga qaadayaa wixii ka yimaadana waxa qaaday mas'uuliyadeeda cidii soo abaabusha shacabkana waxaa loogu baaqayaa in ay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada kana fogaadaan cid kasta oo wada dhibaato lagu waxyeelaynayo nabadgelyada iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed